بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رياضة در توليدة أمرنا ويفي عنتهاي مرنا مفيعنو نركة آت توليسي هدي آت حرفت آت كلهت أو يعني أكتف آت كوهت إن شاء الله بإذن الله الكريم الدنيا ذاني لوها ذي آيات اسكو تاقيسا وأقول لجيدو ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله كسودا وذا شيخ ريمي شانل waxaan idin leeyahay meel kasto aad joogtaan dal iyo dibad iyo da kasto aad jirtaan yar iyo weyn iyo qof kasto aad tihiin rag iyo dumar ee baweena waxaan idin kaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh adduunya meelsan leh aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena aamiin aamiin aamiin. Axibatii fillaah waxaan idin kaga codo daaranayaa jimcihii su-aalooyinkii aadna soo weydiiseen ama aad naga sugayseen in ay dib ay u dhaceen. Insha allah shaydaan ayaan xanuunsanin, caajis ayaa iska jiro, waad fahmi kartaan. Marka su-aalihii ilaa iyo waxaa inoo diyaarsan 15 su-aalood oo isbuucii hore ka harsanaa iyo 50 su-aalood oo jimcahan aan rabna inaan ka jawaabno. 65 jawaabood ayay isku noqdeen. Sidaas daraaddeeda insha allah ilaa iyo jimcaha kale laga gaarayo su-aalihii way inoo qoran yihiin. Insha allah su-aalihii ayaan idin soo gudbinayaa biidni illaahi alkariim. Maanta qaar ayaan idin soo gudbinayaa, hadduu ilaahay naftu inoogu simo beritoolina qaar kale ayaan soo gelinayaa. Qaabkaas ayaan ku dhammaynaynaa inta aan la gaarin jimcaha kale biidni illaahi alkariim. su-aalihii aad naga sugayseen insha allah. Su-aasha koowaad waxay naga soo gaartay gabar, waxay dhahday asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo dhar tolaayo, iisoo fasir jannada allaha ku geeye. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Riyada dhar tolida amarna way fiican tahay marna ma fiicno. Dharka aad tolaysay haddii aad xirfad aad ku lahayd oo yacni active aad ku ahayd, inshaa allah biidni illaahi alkariim adduunyadani lugahaadi ayaad isku taagaysaa. Oo aan ula jeedo adigoona cidna garab ku siinin, dadaalkaaga iyo ilaahagaaga adiga oo yacni garabkaagu uu ku jiro oo keli ah ayaad adduunyadani toole heerka gaari doontaa biidni illaahi alkariim. Haddii dharka aad tolaysay aadan ka seynin, aadan yacni si fiican aadan u garanaynin, halhalaynaysay ama qalqaloocinaysay, yacni umuurahaaga iskuma toosna, waxba iska ka khaldan, ilaahay in badan bari si ay umuurahaaga isugu toosaan. Midda saddexaadna waxay noqon kartaa haddii maadaama gabar adiga aad tahay, dharka aad tolaysay wiil haddii uu yahay oo garoobna adiga aad ahayd, insha allah waad guursan doontaa. Haddii adiga uur aad lahayd, wiil ayaad dhali doontaa. Haddii aadan awlaadba aadan lahayn, uur ayaad qaadi doontaa, wiilna ayaad ku curan doontaa biidnillaahi alkariim. Haddii dharka aad tolaysay ilen adigoo gabar ah, gabar kale dharkeeda waad toli kartaa, dharka aad tolaysay dhar dumar haddii ay yihiin, waxaa kugu soo aadan shiddo iyo mixno iyo daal fara badan. ilaahay ma yiraahdee, ilaahay ma kasee, wallaahu subxaana watacaala aclam. Riyada labaadna waxay tahay ama waxay naga soo gaartay gabar, asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo walaashay nin aanan garanaynin oo tusbax na siinayo. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Qofka tusbax idin siinayo aydan garanaynin, tusbaxa waxaa loo isticmaalaa tasbiixda ama dikriga allah subxaana watacaala, waxba lagu xisaabsadaa. Sidaas daraaddeeda mashaakilaad badan haddii hadirtan uu idin haayo adiga walaashaada, fafiruu ila allah, dikrigii allaha loo ordo, wallaahu subxaana watacaala aclam. Riyada
سدحاتنا وحي إنغسو قارتي وويل. السلام عليكم شيخ وحان كوريوضي أنيغو أو مغالا دا دحذي دا بابور كوكا حاينايو أنو سيفي عن أو أقانين أوكو سيغانايو إن أنشيل غالو هدانا كبد بادايو وحان أهي ويل. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رياضاني غاريغا آد كحيني سيد سيفي عن أدو كحيني سيد ويواناكسان تهي غاريغا آد كحيني سيد سيقلدن آد أو كحيني سيد مسنشل آدن غلين رباتوين فربضان آيات مريسا لكن سيواناك آيا كدن بيو لكن واغورما وهدي آد غاري بربرنينين هدي غاري بربرني سيد حديثو نفسي آيان ديه كرنا مداس وامعنهو معنى لبات آيه ليدا هاي او اه حد هدي اي جرتو غبر ير اي كوسو بربارسو غبر داسي ان شاء الله وناغاد ايا كوجرو اسكغا سبر هدي غبر اد اديغا كا استخاريسي او كالي ساس او كالي ويكو وناكسان تهي اي وحان كو ديه لهاي كو داقاق والله سبحانه وتعالى اعلم. رياض افرادنا وحي انغسو غارتي ويل وحينا تهي سيدتان. السلام عليكم شيخ جنة الفردوسة الله كو جيو شيخ هو يدي ايا وحي كوريوتي اركا ايادو اوغاسو داداني سوكادي مركاسنا اوغو دئي سوكادي دي غعانتا ميديك حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اركا وحا لغو يقانا ان اوسو دايو روب هاديرتان كادي ايا سو داداني سو غعانتا ميديكنا أي أغو دادا نيسا كاذي دوا نجاس ماشي لغا فيلاي خير أما بي حال لغا فيلاي حاران أما وح نجاسة أوي أيام غرانيساي سود دا إيسا سيداس دراد ديدا هدي هو يدا غانعساتا أي تهي هو يدا ريبادا أما حاران تها إسكا إلاليسو هدي سان غانعساتا أي سان أهين قرابادا هحريريسو هير وحي غاري دونتا يدي قرابادا اي مقراني ساي اي اسلعنادان والله سبحانه وتعالى اعلم. رياضة شناتنا وحي نقصو قارتي قبر وحينا تهي سيدتان. السلام عليكم شيخ وحان كوريو دي انيقو او دهب هلي وليبا كتين لكن مركيبا قبر ايقوتيري انيقا سكاليه او وانسي يي ايسو فسر وحان اهي قروب جزاك الله خير. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن هدي إيجستو إن قبر هدي إيجستو نين هدي أتصل سعوتان أما بشكان سنة سن نين ناقة كلك قبو وحان كده الهاي سكجة جوكسو إن شاء الله ذهب أيده هلي دونتا ذهب ككي عادي جماعها نين أديك كافية يعني كفكو أه يعني كمالية أيات هلي دونتا هدي هدرتان إيجران نين ناغو أو قبو هدو كشوكان سنايو هدي إيجران دباتوين أيات كالكل مدونتا هدي إيسان جيرين إن شاء الله على فكاغة حكا دايما درنانين الدنيا ونكسن أياكو سو سعوتو لكن صبر أيا لغو إشارة ينات صبرتو وايو إحي أتشي أو لغا قاتي adigana waa iska joogsatay waa iska sabartay ama waa siisay wixii lagu la qabsaday sabar wanaagad wad heli doonta wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. riyada li hadna waxay inaga soo gaartay gabar waxina tahay sidatan. assalamu alaykum sheikh jazakallahu khayr waxaan ku riyooday aniga oo jilbaha ka istaagi la marar badan way i xanuunaan. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رياضاني يعني جلبها قوي كحنونا يعني مركات ريوني سيدنا واحد كوريوتا أذيقو كعلا رياضان أوكالو حالا ليه كرا إن هدي قفة لي بدن آتهاي عوغو سعود بلو أما بدي آذان قف سعود آتهاي أما مقرن ساي قف أو علس آذان أهين وحادي عكرو إن عيوم ناس أو كهايو جلبها اسكا قرامي قرآن السسار والله سبحانه وتعالى أعلم. رياضة طلباتنا وحي تهي أما وحي نغسو قارتي ويل
waxayna tahay sidatan asalaamu calaykum sheekh waxaan ku riyooday canug yar oo hurdaayo oo haddana addimaayo oo dadkii oo dhan ay dhaheen maashaa allah canugana waan aqaanaa waa deriskayga ee waa maxay bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah riyadani adiga ayay ma garanaysaaye kheyr ay kuu tahay waxaad maqli doontaa war aad ku faraxdo maxaa yeelay adimku waa xaq waana wanaag haddii la maqlo salaadii baa la gaaray ajar baa la gaaray wanaag baa la gaaray sidaas daraaddeeda riyadani aad bay ku wanaagsan tahay khabar farxad leh aad maqli doontaa ilaahay ha ku maqalsiiyo wallaahu subxaanahu watacaala aclam riyada sideedaadna waxay tahay sida tan wiil iyo gabar waxay naga soo gaartay nooma calaamaysno asalaamu calaykum sheekh allaha ku barakeeyo waxaan ku riyooday aabbahay oo meel jid ah taagan wuxuuna idhahay idinka waad iduugteen laakiin ninkaas aa isoo badbaadiyey wuuna dhintay aabbo bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah adinka ayaa la idin baaqayaa hal xaban waa idin sheegayaa haddii aabbihiina qof soo korsaday uu jiro isaga laakiin uusan dhalin aabbihiina qofkaas ayaa ka warhaayo adinkana ku dayda qofkaasoo kale haddii qof uu soo korsaday aysan jirin adinka ayaa la idin baaqayaa oo la leeyahay aabbihiin ha laga warhaayo ducada sadaqada ha loo bixiyo wallaahu subxaanahu watacaala aclam riyada sagaalaad waxay naga soo gaartay gabar waxayna tahay sida tan asalaamu calaykum sheekh allah ku barakeeyo xaas baan ahay sabti walba hooyadayda aan booqdaa axaddiina ee gurigayga ayaan u laabtaa waxaan ku riyooday intaan ku laabanin gurigayga ninkayga habaryartiisa iyo hooyadiisa oo isku fiicannahay gurigii dhammaan kalar cad ah ku rinjiyeeyeen anigana guriga markaan ku laabtay waan la yaabay markaan ku laabtayba waxaan arkay yaab waan la yaabay bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah riyadan tan adiga qalbi wanaagaada ayay ka turjumaysaa sodohda iyo ma garanaysaa iyo walaasheeda hadday ku jecel yihiin waa falilahay alxamd laakiinse adiga waxyaalo badan dhibaatooyin badan aad arkaysid oo qarsanaysid ayaa jiro ilaahay wuxuu kuugu bedelayaa ii sheeg adiga wanaag iyo reynreyn iyo farxad inshaa allah laakiinse waxay ka caddaynaysaa ama caddaynaysaa riyadan tan inaad adiga qalbi xabxab aad tahay wallaahu subxaanahu watacaala aclam riyada tobanaad waxay inaga soo gaartay gabar waxayna tahay sida tan asalaamu calaykum sheekh jazaaka allahu khayr waxaan ku riyooday aniga oo akhrinaayo aayad qur-aan ah innahu min sulaymaan wa innahu bismi illaahi raxmaani raxiim xaas baan ahay bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah riyadan oo kale way fiican tahay insha allah biidni illaahi alkariim waxaa ku soo gaari doonto farxad iyo reynreyn iyo wanaag haddii ay jiraan meelo badan wax aad ka sugaysay biidni illaahi alkariim wanaag ayaa ku imaan doono barako ayaa ku imaan doonto bishaaro ayaa ku imaan doonto wayna wanaagsan tahay sida ma garanaysaaye balqiisa ay ma garanaysaaye nabiyullahi suleymaan markuu u qoraayay balqiisa fariintaasi kheyr ayay u ahayd balqiisa oo ma garanaysaaye boqortinimadeeda boqortinimo kasii laba jibaaran ayay heshay ii sheeg adi ma garana wanaag bay heshay islaamnimo ayay heshay marka saas oo kale waxyaalo badan meel aad ka sugaysay ayaad heli doontaa khabaarkooda oo weliba khabar farxad leh inshaa allah biidnillahi alkariim allah ha kuu dhaliyo wallaahu subxaanahu watacaala aclam axibatii fillaah tobankan ayaan ku soo gebagabeeyey waa tobankii ugu horeeyo waaye toban toban ayaan ku xijin doonaa biidnillaahi alkariim ilaa iyo jimcaha kale laga gaarayo toban tobankaas ayaan magaranaysaay kuwii noo qoran oo kkeli ah waay commenti kalente kama jawaabayno laakiinse commentiga noo qornaa oo keli ah ayaan magaranaysaa ilaa isbuucaas aan ka soo jawaabaynaa si lixdan iyo shantaasi jawaabood ay inooga baxaan biidnillaahi alkariim
فيديو كاستا أن صور لكننا كومنتي لغا صور بحيو مركاسان كقرينا جوابها إيغانا ساسولا صعدا وحان هلينا في الشيطان الله نغدافو وحان هجاجي فمن الله أجر الله نغسيو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.